barnaamijkan oo ah anagu magac darnay eventigan One Day Microbiology Tour, in microbiology-ga ardayda qaybaha kale ay wax ku ogaadaan bakteeriyadu maxay tahay, ma waxaynu u naqaanaa keliya bakteeriyadu inay xanuuna keento, mise waxaan kaloo ognahay bakteeriyadu inay faa'iido bulshada u leedahay. Okay, intaa ka sokow ka bulsho ahaan weliba department-iga medical laboratory-ga oo shaybaarka ah waxay u taagan tahay inay kor u qaado tayada iyo aqoonta lab technician-ka ay bulshada u soo saareyso.